كمشن كدور شن كقرن كسومال لان هيا الشعيري تيرد الجودة اسكت ديوان جلسي جودة عن قبلت السومال لان ساسن وعشاء كقاضي مسؤولين تكمشن كدور شن كا ومجال ده هرجيس كولن كقبتاي جودة عن وح السومال لان اسكت ديوان جلستيت بقولكن صدح يتدبات انكن صدح بقول يكوب يصدن وحنو قبضن قبل كنمرد تشيع اسكت ديوان جليان صدح بقولكن لبي يتبان كن لح بقول يافري يصدن ساسن وح الشعيري متكم ده مسؤولين تكمشن كدور شن كا وفافاهين gobolada kala duwan ee sala iska diwaan galiyay wuxuu tilmaamay natiijadan intaa mid hordhac anta aynu sii deeneyna waa natiijada ay oranayno waa listada hordhac ah waa hordhac ma aha lista kama dambaysan waa listada hordhac ah hordhac marka aynu leenahay ma xil uga jeedna tiradaasi waxa ay isla bedeli kartaa kaadarka la qaatay hadhow marka aynu kaadarka goobaha geeyna ee kaadarka soo noqda liiska kama dambaysta ka baxaya gobolka awdal guud ahaan waa 474,000 iyo 23 boorba waxa weyn 9,496 saylac waa 26,574 lug haya waa 15,518 halka ay bakina tahay 14,830 gobolka maroodi jeex waa 312,644 hargeysa waa 222,975 gabiley waa 18,780 beligubadle waa 14,770 halka isla xilina ka tahay 16,815 aynu u sii soconno bari waa gobolka saaxil waxa caasimada iska diiwaan geliyay 36,813 halka sheekhna ay tahay 15,119 wadarta guudna waa 18,824 gobolka saaxil guud ahaan toog dheer waa 178,506 burco waa 44,999 ood weyne waa 23,614 halka ay buu hoodana ka tahay 9,983 gobolka soon guud ahaan waxay iska diiwaan geliyay 17,069 waxay iska diiwaan geliyay laascaano 29,518 caynaba 30,020 xudun 5,304 taliixna 5,504 waa 58,222 guud ahaan gobolka sanaag waxaa iska diiwaan geliyay ceeligaabo 10,423 gar adag 12,203 ceelaf weyn 17,926 halka barana ay tahay 4,625 tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,068 bisha abril maalinta sabtida ah 2017-ka ay bilaabmayso kaar qaybintiiba ayaa ka bilaabmaysa inay ka bilaabmi doonto gobolka awdal saaxil iyo xeebaha gobolka sanaag ka kale xisbiyada qaranka Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay natiijadani waxaan idhaahdeen diyaar garowga fiican iyo timeline-ka doorashooyinka iyo kaad bedelka ay sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanan ku hambalyeynaynaa waanan ku guwabeynaa hawsha baaxadda leh ee ku soo fool leh in uu ilaahay nagala gacan qabto waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso maanta ay dhacayso shaqo weyn baa dhacday waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa sida uu qorshe u yahay inay u dhacdo doorashooyinkii iyo diiwaangelintii waqtigoodii ay komishanku cayimeen inkastoo horeba u cayimeen maanta waxaan rajaynayaa inay tahay noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.